xilligu waa aroor hore, salaadii subax ayaana ka soo baxnay. Halkan aan taaganahay waa isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaan u taaganahay daawade, haddii aad tahay rag, sheeka marka aad dhammaysato kuu noqon doonta dhiirigelin. Halkan waxaan ku sugayaa Maxamuud Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Geele. Waa oday 60 jir ah, isla markaana muddo 30 sano ka badan ku dhex jiray caalimiitada jirdhiska. Maxamuud waxa uu ka yimaadaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Halkan oo isgoyska Boondheere ayaan ku sugayaa, waxaadna si dhow ula socon doontaan muuqaalka intuu socdo, sheekooyinka Maxamed Maxamuud Xaaji Geele nala socda. Maxamuud Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Geele waa abbay u joogaan 8 caruur ah oo ay ku jiraan dhallinyaro qaangaar ah. 60 jirkan ka yaabiyey dhallinyarada la sameeya caalamiitada jirdhiska waxa uu ii sheegay inuu xiiseyn jiray muddo badan in isaga uu matalaya qarankiisa uu tartanka feerka kaga qayb gala dalka dibaddiisa, balse aysan u suuragalin. Maxamuud Maxamed Xaaji Geele waxa uu sidoo kale ii sheegay xilliyadii dalka ay ka taagneyd colaadda, mar uu xabsi galay isla markaana waayey qalabkii caalamiitada, in ruux nool uu ku caalamiiteeyey si la mid ah sida uu uga caalamiiteen jiray biraha jiimka. Aniga horta xilliga aan bilaabo ma dhowo, laakiin goosgoos baa iska ahtay. Waxay ahayd 8 meeyadii ahayd hal jiim oo waxaa ku yaalla Soomaali Airlines agteeda keliya ka jira Muqdisho. 1500 shilin lagu dhiganaya, ajnabi iyo Soomaali waa dhiganayeen meeshaasaan tegi jiray. Marka waxa igu dhaliyeen waxay ahaayeen, aniga waxaan ahaa nin oo jecel filimaadka oo Ercola dadka ma wada yaqaanin. Ercola abtaliyaan waa ninka murqaha dhisanaa lahaa. Marka maadaama saas aan jeclaa, meeshaas sidaan ku tegey wiil magaalada marmari jiraan raacay sidaan isku tagnay. Marka xilligaas kadib dagaalada markay bilaabeen, haddana markay dagaalada istaageen kadib, haddana mid ku yaal Cabdiqaasim agtiisaan ka bilaabay. Marka aniga ma ahayn bodybuilding aan u sameynayo inaan abaa macaana istuso ama aan sigisbaagiso. Aniga caafimaadkay keliya aan ku dadaalay sida aan number u goosanin oo dhaqtar. Taasaan ku dadaalaa. Waa gartay marka celcelis muddo intaa la eg aad ku soo dhex jirtay, meeqay gaaraysaa iyo meeqa sana lagu? Walaa dagaaladii aa 30 iska iyo xagga oo 10 adi 40 maka yara 40 meelahaas waxaa jira. Mar waxaa jirta oo qaladal aan galo laygu xiray saldhig oo dhigilay. Waxaan la kulmay wiil dhallinyare, anigana jiimkii ma aadi jirin. Markaa wiilkii amankaa waxaan kula taliyey inaan sida birtoo kale u qaado oo i aqbalo inaan asaga ku caalamiinteeyo lugaha oo issaaro ana qoort aan ka qabto. Hadda wiilkii waxaa waaye meesha aan ku caalamiinteeyna guriga soo horjeedaa soo iga wacaya arka oo idhahay maalintaas ma xasuustaa. Marka qof bini aadan aan ku caalamiinteeyna, macnaha waxaan diidaa intaas aan xiranahay baaqashada igeleysa oo jirkeyga oo gaabkaas igala. Marka waxaan ku bedelay inaan wiilkaas dhallinyarada aan kor uga qaado. Geele waxa uu sidoo kale ii sheegay in ilmihiisa wiilka ugu weyn uu ka maseeray, sidaasi daraaddeedna uu bilaabay caalamiitada jirdhiska, balse hadda marka uu arkay wiilkiisa oo dhisan in isaga qudhiisa uu dareemo maseerka. Wiilshii ugu weyn waa iga maseeryahtaa jiim oo Mareykanka ku yaalo dhigtaa, jaamacad oo dhigtaa, jaamacad jiim ku yaalo oo tagaa isagoo wiilba
saas mu tagay baba wale adiga wiig la maran taa laakin aniga waxa muddo aan weeyay dhismo fiican ma maro musheera waxaan leenahay wiilkaaga ma shuu joogaa joogle ma ku fiicnaan leeyd aan aalamiyada oo subaxdi hore la sameeyo in waxa ay ka qayb qaadataa caafimaadka jirka sida ay sheegan dhaqaatiirta sumaanada bulshada telefishanka Soomaali Cable magalada Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dhigso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo dhig Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo dhigto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.